وباهنا هاي بختي لو معنا هيس آد وقيمة بدن إن حتى هيس آد معان إن وحنفلها قيبي دحى برامجك أيام لسوق قرني إن هيستا عن مركان إسلاي هاي إن ضدك أسوقه إن وحاسلاي هاي هيستا ديارة صراع مدام هيسا هذا يسكر هارون هسي ودنبيه وهسي ودنبيه وتهستاس مريهيدا لحن كذا ياسكلها هاسكن رياضة وحاسكل أبوان جبنة عبد جبنة لحن كوحاسكل أستاذ أحمد قابة موسيقى وأستاذ سيدي علي وينكي عدكنوا عليك بحس قصك وفرد كل يصير ويشاقي أستاذ محوها أحمد قابة والحميه الشيخ وسيسا هستا مايا قصة عضي ودبها ولي هاسك واسع ذا متكيسي لبعضها مرلو بلاواناك وتحنون قروا واتا بل مركنا إن وداونا هستي ديارة صراع يعودكي عاشقين
jeedku gaaray maxaan soo diray taleefan sagaal jeer soo fadhiistay sagaal jeer soo fadhiistay maxaan suqba dhexe cidlada kartaa soo jeedku gaaray maxaan soo diray taleefan sagaal jeer soo fadhiistay sagaal jeer soo fadhiistay sidriga adiga dege sidriga adiga dege maxaan ruuxii socdaba adiga suuradaada yeeshay sadaasha kuwa baristay sidriga adiga dege sidriga adiga dege maxaan ruuxii socdaba adiga suuradaada yeeshay sadaasha kuwa baristay sadkii noloshaydiyo qalbiga waan kugu sidkee haddaad soo jeeda soo kac diyaaradda socota soo raac gariga ku sugaya soo kor si weyn baan ku jecele si weyn baan ku jecele sadkii noloshaydiyo qalbiga waan kugu sidkee haddaad soo jeeda soo kac diyaaradda socota soo raac gariga ku sugaya soo kor si weyn baan ku jecele si weyn baan ku jecele sadkii noloshaydiyo qalbiga waan kugu sidkee haddaad soo jeeda soo kac diyaaradda socota soo raac gariga ku sugaya soo kor si weyn baan ku jecele si weyn baan ku jecele si weyn baan ku jecele waa tahay heestii diyaaradda soo raac waxaan filaa hees aada u macaan inay tahay waxaan u mahad celinaya abwaankii sameeyey heestaani cashakiiro codkana soo gaarsiisay heesaha aad u jeclahay ka mid tahay heestaani waa inta badan aan ku celceliyo si fiican waa tahay waxaan filayaa fanka muddo dheera ku guda jirtay laakiin saas waa banaankan ka jooga laakiin waa ku jiray laakiin kama maaragtay hawshiisa kuma sii dheeraanaynin markii dambana waqtina waxay ahayd waa ku dhex jiray ilaa 2007 laakiin wixii ka dambeeyay marna hooyo iska noqday guri joogto ah sidii hore kuma dhex jirin wadaniyada aan u badnaay laakiin heesaha wadaniga aad qaadaysay heesaha wadaniga aan u badnaay caadi macnaha qaadi jiray markii hadda bal haddaan xoogaa jacaylka iyo isku yarday dib ugu soo laabtay waxaa tahay qof fanaanad ah saxafiyadna waa soo ahay saxaafadana waa kasoo shaqeeyay aad iyo aad iyo laba mihnadood si fiican maadaama si weyn ugu taxalluqdid ay tahay arrimaha fanka iyo saxaafadda oo aan filayo in dadku ay aad ku wada yaqaanaan waqtigaada ka mid ah waqti shaqo waqti guri wallaahi hadba waxay ku xiran tahay qofkaasi siduu wax u qabsado gurigaygana waan ka shaqeeyaa shaqada banaankana haddii loo baahdo waan qabtaa
waa gartay iyadoon weliba cidna igu saacidin labadaba waa waqtiga waa manage garaysaa ها labadaba aad iyo aad waa gartay mustaqbalka marka maxaa rajeynaysaa mustaqbalka waxaan rajeynaa cibaadada ilaahay xaggaas inaa u badatid inaan u bato oo aan maadaama waa la weynaaday markaan ka dibis waqtigii la yaraa waa laga soo gudbay aad iyo aad waxaa la galayaa waqtigii weyna markii in ilaahay la caabudo oo xaggaas loo bato inay waa gartay insha allah ilaahay nagu wada simo waqti dheer iyo cimri dheer ilaahay ka baryanaa waa tahay heesta kaleeto oo aan jeclaan lahayn inaan daawadayaasheena aan usoo qabano waa haystee sacbo furan miraheeda iyo laxankeeda waxaa iskale erayada allah naxariiste axmed saciid diiriye afguriye laxanka iyo muusiga maxamed cabdi aalto codkana waa adiga daawasho habboon
su-aasha ugu dambeysa maxaad usoo jeedin lahayd dhalinta hadda fanka kusoo biiraysa waxaan usoo jeedin lahaa marka horsana dhaqankii la ilaaway iyo adaga ixtiraamkii aan lahayn iyo sharaftii lagu yaqiin fanaaniinteena inaan meel looga dhicin oo aad loo ilaaliyo gabdhaha waliba waxaan usoo jeedinaa fanku ma aha in la isqaawiyo fanku ma aha in surwaal la xidho dhaqankeenana ma aha fanku waa haybad ay Soomaali leedahay marka waxaan leeyahay dhaqanka ilaaliya oo sharaftiina ilaaliya wadadii ay nooga tageen fanaaniinteena geeriyooti Allah u naxariistay sharaftii iyo haybada ay fanka ku lahaayeen ilaalino halkiina ka sii wadno si qurux badan dhaqankeenana si aan u horumarino taasaan ka shaqeynaa laakiin ha ilaalino sharaftii karaamadeena waata guud ahaan daawadayaal waxaynu intaasi aynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo suugaanta oo ah barnaamij toddobaadle ah oo alaaba la socota waqtiyadan oo kaleeto barnaamijka waxaa inay soo saartay anigoo ayna Cabdulla Goore waxaa igala qayb qaadatay barnaamijka oo marti ku ahayd oo aan leeyahay aad ay u maasan tahay Caashikiin tan iyo kulan dab waxaan kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo waad maasan tahay dalka barnaamijka aad iyo badan ka mudan adinka waxaan leeyahay halkiina ka sii wada aad iyo maasan tahay